kulanti wanaagsan daawadayaal oo markii la yeeyay barnaamijkeena infaqaynta wararka warbixinta dhinaca dulmasiyada caalamka dhan daawadayaal labadaad warkeena ku baqli doontaana waxa ugu waaweyn dawladaha reer Yurub qaar kamid ah oo ka gooyay hubkii ay ka imid jireen dalka Turkiga iyo sidoo kale Mareykanka oo hadal kala duwan ka soo saaray hawlgalka Turkiga halkaas ka wado ciidamo xalle oo dheeraad iyo qalab military ku isi ugu adkaa ama ugu badnaa oo Mareykanka oo markii saddexaad isla sanadkan gudihiisa uu ku daabulay dalka Saudi Arabia iyo xiyalaha soo kordhay sababta uu Abiy Ahmed uu ku muntaystay markaasi bilada nabada caalamka iyo waliba faa'iido iyo khasaare waxay noqon doontaa ayaa idihay ayadana halka aad naga soo wararkii ugu dambeeyay warbixinta dhinaca dulmasiyada 12kii October 2019 oo maalinimo sabti ah markii la barnaamijkeena falanqaynta wararka warbixinta dhinaca dulmasiyada waxa qiimaha leh aad baan idin ka mahadcelinayaa daawadeeshina qiimaha leh maalintii shalay toole warbixinta dhinaca dulmasiyada iyo sirdoonka aha ee dabcan aad ku daawateen arrimaha badda iyo waxyeelada kasoo kordhay gaar ahaan ceelasha shidaalka ee la helay iyo kuwa la cayimay waxaan rabaa daawadeeshina qiimaha leh dadku u dhaafay shalay warbixintii in ay dib u daawo karaan mar walba uu ku jirto qaybta wararka markaan aad dib u daawo doontaan arrimaha shidaalka taasoo aad iyo aad muhiim u ah isla markaana xogahaas ay yihiin dad Soomaaliyeed wada gaaraan dhamaantood xogo weyn ay ahaayeen aan ku sii qoray wararka warbixinta dhinaca dulmasiyada qaybtan waa qaybtii koobaad oo caali dhinaca dulmasiyada ee Iran markab ay leedahay ayaa la sheegay in lagu weeraray isla markaana khasaare weyn loogu geystay isagoo marayay badacs sida ay sheegaysay wakaaladda wararka ee dalkaasi Iran ee isna la yiraahdo ayaa waxa ay sheegtay in markabkan oo qulqulayay badacs ee waliba ku dhow ilaa 90 mayl u jirta magaalada Jeddah ee dalkaasi Saudi Arabia halka biyaha caalamiga ay ka noqoto lagu soo weeraray gantaalo isla markaana ay dhaawac weyn ee markabka soo gaarsiisay markabka ayaa waxa lahaa hay'adda dhinaca ama shirkadda dhinaca shidaalka ee dalkaasi Iran ee leeyahay National Iranian Oil Company ilaa soo gaabiyay New York warka qoraal ay soo saartay waxay sheegtay in markabkan oo leeyahay Sapiti uu u socday isla markaana badda u dhaxmaray isla markaana uu shidaal xoogan ayadoo la sheegay in ay u muuqato in markabka weerar qabsaday inkastoo ay sa dawladda dalka Iran ay sa tafasiil dheeraad ka bixin nooca weerar markabka lagu qaaday haddana warbaahinta qaar ayaa tabinaysa in markabka laga yaabo in dhibaatada soo gaadhay ay tahay mid dabiici ah si kastaba ha noqotee waxa la sheegay in khasaaraha markabka gaaray uu ka dhashay ama ay dalisay ayaa leeyahay in shidaalka ay ku daadato badacs wakaaladda dhinaca website-ka inta badan indhaindhaaya isla markaana la socda maraakiibta mushaaxisa badda ee la yiraahdo tanker trackers ayaa waxa uu soo saaray sawirro markaasi uu ku qaaday dhex gacmeed kuwaas oo muujinaya halka markabku qulqulayay iyo waliba waxa soo gaari karay Sapiti markabka la yiraahdo ayaa la sheegay in ay wakaaladdu ku tilmaantay in markay aragtay dhaqdhaqaaq uu sameeyay iyo markaasi waxa ay ugu yeedhay markaasi socodkiisa uu u muuqdo in waxa aad u yartay si kastaba ha noqotee TV-ga Iran laga leeyahay Press TV ayaa isaguna sheegay in ay u muuqato in markabka aysan dhibaato weyn gaarin dhamaan shaqaalaha markabka sarra ayaa la sheegay in bad qabaan arrida ayaa ku soo beegmaysa iyadoo xaaladda gobolku ay marba laba dhacleenaso isla markaana marba gibi dhacleenaso marba ay ku soo kordhayaan arrimo waaweyn halka nagala socota wararka ugu dambeeyay ee Ra'iisul Wasaaraha Ethiopia Abiy Ahmed ayaa ku guuleystay si rasmi ah in uu helo ama uu ku guuleysto markaasi bilada nabadda ee caalamka sanadkiiba hal qof ama dhowr qof mararka qaarkood la isla siiyo the Nobel Peace Prize ayaa Abiy Ahmed uu ku guuleystay kadib markii la sheegay inuu gobolka wax weyn ka qabtay hay'adda bixisa arintaas ee fadhigeedu yahay dalka Norway magaalada Oslo ayaa war qoraal ay soo saartay waxay ku sheegtay in Abiy Ahmed uu arintaas uu ku kasbaday ayay yiraahdeen waxyaalaha uu gobolka ka sameeyay ay ka mid tahay arrimihii ku dhaca lahaa ayay yiraahdeen ee uu nabadda ku xiray gaar ahaan tan Ethiopia iyo Eritrea sidoo kale waxaa la sheegay in hormuudka uu kale yahay ama hormuudka uu u yahay dhinaca markaasi nabadgelyada saddex galka gobolka iyo waliba waxaa la yiri dabcan arrimaha kale uu doonayo inuu gobolka oday ka noqdo nabadeeya ay tahay ayaa la yiri taas mid guul u ah ayaa la yiri mustaqbalka gobolka iyo gabi ahaanba dadka ku dhaqan Abiy Ahmed Cali ayaa waxa uu helay markaasi Nobel Peace Prize oo dad hore oo caan ah hore ugu guuleysteen uu ka mid yahay madaxweynaha hore ee Mareykanka Barack Obama xogiyihii guud ee qaramada midoobay ee hore isaguna ay dhugaan geeriyooday Kofi Annan iyo xubno kale iyadoo marka qaarkoodna ay dad dhalinyaro ay ku guuleysan karaan sida gabadha yar ee dhalinyarada ah ee xabadu ku dhacday iyadoo u ololeysay waxbarashada caruurta reer Pakistan ee la yiraahdo markaasi Ms. Balala taasoo iyaduna markaasi ku guuleysatay dabcan biladan Hurfad Media ayaa waxa la shaqaynaya aan rajeynayaa inaad xasuutaan in ay markaasi prediction ka ku saabsan ama hilaada ku saabsan in ra'iisul wasaaraha arrimaha uu ku taamayay ka mid tahay dhinaca waxyaalihiin dhinaca hay'ada shirkadeed dabcan biladan biladan PNN Nobel Peace Prize waxaanu saadaalnay muddo hadda laga joogo 3-4 bilood waxa xasuutaan maalmaha ay ku sameeyeen
ee barnaamijyada markaas kala duwan arbii markaas uu gobolka ka waday inagoo markaas aad xusuustaan inaynu markaas sheegnay in Abiy Ahmed umar walba noqon doono wixii faa'iido ka dhaca arrimahan uu wado dhan in asagu qaado doono iyadoo in badan dawladda ay ku adkaysay jirtay in madaxweynaha Soomaaliya runtii uu la aha ama uu aha mid kamid garabyadii galbinayay dhinaca markaas isku socodka gobolka in hagaajiyo iyo in kale laakiin arintaas waxay muuqataa inaan la seenin madaxweynaha ayadoo markaasii Abiy Ahmed la siiyay hase yeeshee madaxweynaha ayaa markaasii gudhawaan ku guuleystay isagoo bilad iyaduna ay kamid ah kuwa ay bixiyeen hay'adaha qarkood taasoo qaramada midoobay ay ka dhacday ma madaxweynaha dalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa isagoo laftiisu arintan ka hadlay isagoo bartiisa Twitter-ka ku soo qoray hambalyo uu u dirayo Ra'iisul Wasaaraha Ethiopia Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxa uu Ra'iisul Wasaaraha Ethiopia uu sheegay in ay tahay arintaas mid uu qalmo waxaanu hambalyeynayaa Ra'iisul Wasaaraha Ethiopia Abiy Ahmed oo ku guuleystay abaalmarinta nabadda Nobel Peace Prize wuxuu ahaa sanadkan mid u qalma inuu ku guuleysto ka dib iskaashiga uu ka sameeyay wadamada gobolka ayuu yiri madaxweyne Farmaajo oo bartiisa Twitter-ka qaatay madaxweynaha oo asagu ku sugan magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Ethiopia ayaa kulamo waaweyn halkaas ka wada oo uu leeyahay ra'iisul wasaaraha Ethiopia warar kala duwan ayaa ka soo baxaya arrimaha ayadoo la sheegay in kulamo gaar ah oo uu la yeeshay ra'iisul wasaaraha Ethiopia ay ka mid yihiin koon haatan ka tagen magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka jibada hoose halka dadka saato wararka ugu dambeeyay warbixinayay Cabdullaahi Siyaada dadashay qabaha leh dawladda isku tagga Imaaraadka Carabta ayaa waxa ay ayaduna daboolka ka qaaday ama loo ogaaday in ay wado ololaheedi ugu weynaa ay doonayso in TV-ga Al Jazeera lagu xiro arintan ayaa waxa ay dawladda Imaaraadka Carabta oo kaashanaysa markaasii hay'ado markaasii dadka ugu ololeeya ama dalalka qaar kood ugu ololeeya gudaha dalka Mareykanka waxa ay ololaheeda koobaad ku bilowday in horta marka uu reeyso dalka Mareykanka laga soo saaro Al Jazeera qaybta Ingiriisiga oo laga daawado isla markaana laga dhigo ama loo diiwaan geliyo inuu yahay hay'ad shisheeya oo aan ahayn warbaahin madax bannaan inta laysanka Al Jazeera haysato ama shatiga Al Jazeera ka haysato haatan dalka Mareykanka waxa weeye inay tahay wakaalad wareed madax bannaan isla markaana leh qiim ay leeyihiin kuwan kale wakaaladaha kale ee dalka ka jira adduunka ka jira sida BBC-da iyo kuwa la midka arrintan ayaa waxay ku soo beegantay iyadoo dagaalka dhinaca xirxiraha ah ee dhinaca diblomaasiyadda u dhaxaya dalalka Khaliijka uu markaas marba wajiga cusub yeelanayo isla markaana si hoose la isku sirdilayo inta la kala aamsan yahayna la isku maqan yahay waxa ay Al Jazeera sheegtay in afayaanu Al Jazeera ayaa sheegay in weerarkan dhinaca lagu qaaday ay tahay mid ka tijaabisay sida la doonayo in Al Jazeera loogu khasbo in uu fuliyo daraha dawladaha taliska ah iyo koo markaasii gacanta bira dadka ku haya balse aysan raacin shuruucda caalamiga ah ee warbaahinta arintan waxaa la sheegay in hay'ad dhinaca dadka u ololeysa ama arrimaha dalalka qaar kood u ololeysa lacag ku qaadata oo dhinaca sharciyada oo sharciyada la yiraahdo Aiken Gam Stradus la sheegay in ay arintaasii ay xareysay iyo shirkad kale ololeyada Field LLP labadan shirkadoodba waxa ay isugu jiraan markaasii kuwa haysta qareenna sare iyo dad markaasii khibrad u leh sida loo xiro warbaahinta iyo sidoo kale sida loo xiro shirkadaha shisheeye dawladda isku taga Imaaraadka Carabta ayaa la sheegay in ay labadan wakaaladood ay ku wareejisay lacag gaaraya 1.9 milyan oo dollar si ay markaasii ay ugu guuleystaan in ay arrimahaasi ololahaas ay bilaabaan bishii Juun ayaa la sheegay in heshiisku dhacay isla markaana waxaa la sheegay in haddeer tan iyo bishii Juun ee sanadkan ay muddada 4 bilood ku dhow ay si xoogan ay u wadeen ololaha ka dhanka Al Jazeera Al Jazeera ayaa sheegtay in ay warbaahintoodu la mid tahay warbaahinta dalka Mareykanka ka jirta NPR warbaahinta BBC iyo tan VOA oo sheegan in saddexda warbaahinood ba aan looga aqoonsanayn warbaahin shisheeye ama wax loo yaqaan markaasii in ay yihiin wakaalad shisheeye ah oo dalka dheeraad ku ah isla markaana ay yihiin saddexdo kuwa ka hela lacagta dawladda waxay Al Jazeera sheegtay in aysan been ahayn in dhaqaalaha iyo kabista dhaqaalaha ay fangareeyaan dawladda Qatar isla markaana boqortooyada dalka Qatar ay siiso dhaqaalo laakiin waxa ay la mid digeen in BBC-da VOA iyo waliba NPR ee saddexdaas warbaahinood ee ayaguba dalka ka warbaahinta madax banaan ay yihiin kuwo dhaqaale ka hela dawladaha Mareykanka iyo Ingiriiska ay gacanta ku hayaan fangareeyaan ama ay markaasii maal geliyaan hadii maal gelintu ay tahay dambi ayay yiraahdeen waxa ay taasi noqonaysaa ay yiraahdeen mid saameyn doonto shirkadaha dhan laakiin waxa ay sheegeen in marka ay noqoto dhinaca tifatirista wararka dhinaca diyaarinta warbixinaha madax banaanida markaasii wariyaha sidoo kale inay tahay hay'ad madax banaan aysan ku milmin kuna milan sanayn ayay yiraahdeen dawladda dalka Qatar
leeyihiin laanta carabiga iyo laanta ingiriisiga labadaba aljazeera intaas waxay ku dartay hadii ay taasi hirgasho inay muujinayso in adduunka warbaahinta dagaalka ugu darnaa lagu la jiro wararka ayaa waxay sheegayaan in arintan ay dhanka tahay ayaa leeyay olole dhinaca twitterka ka socday oo 4500 oo konto ay dawladda isku tagay maraadka carabta uu isticmaashay hashtag loo dirayo aqalka madaxweyne Trump uu ka tariyay the white house kaasoo lagu dalbanayo in uu ku daro dalalka ama warbaahinta la fake news ka loo yaqaan uu bixiyay madaxweynuhu ee markaasi ay tahay in lala dirro aljazeera si kastaba ha noqotee aljazeera ayaa waxa uu xarunta ugu weyn ay tahay magaalada dooxa ee xarunta dalka qatar waxa la aasaasay sanadkii 1996 isla markaana waxa ay ka amahatay lacag ama waxa la geliyay lacag gaarsa $100 million oo dollar amirki dalka qatar ee hore kaasoo markaasi ay ku soo kareysteen ama ay ku soo hayr gare ku soo shaqaaleysteen wariyaal waaweyn oo u badnaa kuwii ka warrami jiray laanta afka carabiga BBC ayada oo sidoo kale markii uu dhacay weerarkii argagixisay ee bishii September 2019 2020 lagu qaaday dalka Mareykanka ay noqotay markaasi mid aad ugu soo caan baxday weerarkaasi arrimaha ugu weyn ee aad ugu soo caan baxday Al-Jazeera ayaa waxa ka mid ahaa cajalada uu si isdaba joog ah u soo saari jiray hoggaamiyaha qaaday Osama bin Laden iyo waliba hoggaamiyasha Taliban oo ka mid ah Mulla Maxamed Umar si kastaba ha noqotee Al-Jazeera ayaa haddii waxay ku adeysan tahay in ay tahay hay'ad wax qarbuda ama kooxaha wax qarbuda ay adeegsadaan iyo sidoo kale ku u janjeera kicinta dadka sida ay ku qoran dacwada ay xareysay isku taga Imaaraadka Carabta sanadkii 2006 ayaa waxa ay Al-Jazeera markaasi noqotay mid ka mid ah warbaahinta ee lamidka ayaa leeyahay tan BBC sidoo kale marka loo eego sharciga Mareykanka hase yeeshee waxa ay haatan ay doonayaan in laga dhigo sidii laga dhigay TV galeeda Russia Today oo dalkaasi Mareykanka ay ka dhigeen markaasi warbaahin sheeya taasoo kasabtay in TV gaas uu galaangal u yeelay waayo dhamaan wararka waaweyn ee dalka Mareykanka gudis in uu galo daaraha waaweyn ee kamid ah Capitol Hill iyo sidoo kale White House iyo sidoo kale in uu mararka qaar kood uu san helin wararka caadiga ayaa inaan si toos ah looga daawo gudaha dalka Mareykanka lagu adkeeyo Al-Jazeera ayaa waxa isticmaashaa satelliidada ama dayax gacmeedada dalkaasi waxaana ay haatan ay haysataa ku dhawaad 200 oo qof oo markaas shaqaala kuwaas oo ka howlgala magaalooyinka iyo gobollada kala duwan ee dalka Mareykanka waxaana ay sheegtay in ay si balaari doonto waxa lagu yeeray ama TV-ga lagu yeeray America Al-Jazeera ama Al-Jazeera America oo ay sheegeen in ay kor u sii qaadi doonaan oo ay geli doonaan markaas maalgelin xoogan oo gudaha dalka Mareykanka waxaana ay dawladda dalkaasi ay ku raataagantay hadda in ay ka taqalusto Al-Jazeera dabaasha qiimaha leh madaxweynaha dalka Mareykanka ayaa asagana waxa ku dhacay dhibaatooyinkii iyo guldarooyinkii ugu waaweynaa ee sharciyeed saacadihii ugu dambeeyay iyadoo ay go'aamo kala duwan ay maxkamadaha qaarkood soo saareen sidoo kale aqalka Congress-ku uu kaga guuleystay in uu dad badan ay la kulmaan ama ay markaasii maqrati kacaan dawladda dalka Mareykanka iyo markaasii aqalka cad iyo aqalka Congress-ka oo dagaal xad ku jira ayaa shan kamida maxkamadaha caalamiga ah maxkamadaha heer federaal ee dalka Mareykanka waxa ay go'aan ku gaareen in markaas la siidaayo oo isla markaana la ogolaado ayaa la yiri in la soo daabaco oo waaxda dhinaca cashuuraha dalka Mareykanka ay ogolaato in la fiiriyo ayaa la yiri cashuur celinta madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump uu muddo ku dhow 10 sanadood xareenayay si loo hubiyo in uu bixi jiray cashuurta iyo in kale arintan oo madaxweynaha dalka Mareykanka gudidana ilaa 2015 aan dhaho xilligii uu soo banbaxay ila iyo haatan ayaa u muuqata mid looga adkaaday qareenno ama xukaam ku sugan magaalooyinka New York gobolada New York Texas Washington gobolka la yiraahdo ee dabcan magaalada xisbiga Seattle iyo gobolka California ayaa dhamaantood waxay sheegeen in muhiim tahay in madaxweynuhu uu ogolaado arintaas sidoo kalena waxa ay diideen dadka loo yaqaan qaliyashaasu in la joojiyo ama la yareeyo dadka soo galootiga ah ee dalka Mareykanka imaanaya qaxuntiga arintan ayaa waxa ku noqonaysa madaxweynaha dirbaha kale sidoo kalena aqalka Congress-ka dalka Mareykanka ayaa qiciyay inay heleen saraakiisha ugu badeed abid oo ayagu si mutadawacnimo u doonaya in ay siiyaan waxa ay ka ogyihiin xiriirka caalamka uu la sameeyo Trump oo markaasi la toonsan yahay ergadii gabadhii ergada ka ahayd ama ergayga waa ahayd madaxweynaha dalka Mareykanka isla markaana dalkaas aan raahdo waa ahayd dalka Mareykanka wakiilka ama u fadhiday dalka Mareykanka safiirka waa ahayd Maria iyo Fana Vich ayaa iyaduna ogolaatay in ay maanta hadasho isla markaana ay ka maqraad kacdo wixii xumaana iyo wixii samaana ay ku aragtay intii ay joogtay maamulka sidoo kale waxaa la sheegay in saraakiil sarsare loo yeeray oo ku mid yahay ku xigeenka wasiirka arrimaha dibadda dalka Mareykanka oo asagana amar lagu siiyay inuu soo horfadhiisto safiirka midowga Yurub u fadhiya Mareykanka iyo Gordon Sondland ayaa asaguna waxa uu sheegay in maalinta Khamiista uu maqraad furi doono tan ayaa waxa ka dhigtay in dibaaxyo
ugu weyn madaxweynaha la dhacay George Kent ku xigeenka wasiirka xogaha arimaha dibadda dalka Mareykanka iyo ninkeeda Urgent ee Panlock ayaa dhamaantood sheegay in ay iyaguna tagi doonaan aqalka Kongreeska si ay u sheegaan wixii la weydiiyo iyo wixii ay ogyihiinba. Si kastaba ha noqotee, maxkamad kale ayaa iyadana waxay ku xukuntay madaxweynaha dalka Mareykanka markaan ay diiday sharcigiisii saameeyay kareeyay dadka Soomaalida kaasoo ku saabsanaa in dadka dalkan ku sugan Mareykanka ee aan muwaadiniinta ahayn ee qaata waxyaalaha loo yaqaano public charge-ka, waxyaalaha markaasi loo yaqaano cayda oo kale, tusaale ahaan waxyaalaha aday cash qaataan dadka qaarkood inkastoo yar tahay, iyo tusaale ahaan kaarka caafimaadka iyo waliba kan cuntooyinka, in aan la sii doonin sharciga Mareykanka ayaa maxkamadu diiday. Maxkamadda gobolka Louisiana ayaa sheegtay in ay arintaasi ay u aragto ay yiraahdeen tallaabo sharci darro oo madaxweynaha Mareykanka uu sameynayo, arinta oo markaasi ay hirgeli lahayd maalmaha soo socda ayaa madaxweynaha iska hortaagay, waxaana taas loo arkaa in madaxweynaha ay soo gaadhay dhibaatooyinkii ugu waaweynaa ee abid markaasi ku dhaca. Madaxweynaha laftiisa iyo ninkeeda Stephen Miller oo isaguna la shaqeeya ayaa la aaminsan yahay in ay dadka Soomaalida aad u bartilmaameedsanayeen, isla markaana ay ku eedeenayeen inay yihiin dad markaasi aan looga baahnayn dalka Mareykanka ee yimaadaan qaxootigooda laga hortago. Wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda, qodobada weyn oo kale ayaa inoo soo socda qaybta dambe wararka oo caalaa dhinaca diblomaasiyadda.